halkan caawa waxaan isku nimi squadkii maanta ka dhacay xarunta gobolka Bari. Squadkaasoo loo sameeyay toddoba degmo ee gobolka Bari iyo deegaanka Galgala. Cabashaan ka muujinna haddaan u nahay dhalinyarada deegaanka Kalabeyr. Squadkii intaan la sameyn ka hor qolyaha ugu horreeya gudoomiyaha isboortiga gobolka, isuduwaha, gudoomiyaha hore ee gobolka, waxaan isla qaadanay in deegaan Kalabeyr ay ka mid tahay ay ka qayb galayso tartanka degmooyinka gobolka Bari, iyadoo loo fiiriyey duruufo badan awgeed. Saddex deegaan baan ku nimi: Kalabeyr, Galgala iyo Qaw. Saddexdii deegaan waa loo ogolaaday koobka inay ka qayb galaan. Kadib waxaa dhacday in gal yiraahdo Majacase oo ah uu bedelay nidaamkii lagu heshiiyey oo yiri Kalabeyr waxaa laga reebayaa Qow oo waxaa lagu darayaa deegaanka Galgala keliya. Squadka maanta waxaa loo sameeyey Galgala iyo toddoba degmo ee gobolka Bari. Kadib maanta waa socnaa taliyihii qaybta iyo gudoomiyihii gobolka oo shaqada ku cusub oo dhowaan lasoo magacaabay oo nin fiicanaha baan u tagnay. Arrintii meel fiican bay noo maraysay. Waxaan rabnaa inaan intii maanta xoojino bulshada reer Puntland oo dhan la socosiino in isboortiga una ahayn qabyaalad, isboortiga una ahayn waxa weeye reer nacayb, isboortiga una ahayn waxa weeye in dhalinyarada la isku diro oo madaxa lasu geliyo, isboortiga inuu yahay isdhexgal oo dhalinyarada la isku keeno. Waxaan leeyahay falkii maanta lagu kacay oo halkaa ka dhacay isku aadka ahaa toddobadii degmo iyo deegaan Galgal wax naqabata maaha. Anagu waxaan ka midnahay deegaanada ku xiran gobolka Bari, wax naqabata maaha. Waxaan leeyahay anigu ka shaqsi ahaanteeda kharash baa iga baxay. Balaayirin baan keenay, tababar cusub baan keenay, kharash aan caadi ahayn baan galay. In maanta la dhowaano shuruudihii la siiyey la dhaho koobkii kuma jiraan, wax naqaban kara maaha. Waxaan cod dheer u dirayaa cid walba ay khusayso si degdeg ah in jawaab cad looga bixiyaan ka hortageynaa. Ama koobka ha noqdo koobka degmooyinka toddobada degmo gobolka Bari, ama ha noqdo koob deegaanadu ay ku jiraan. Anagoo ah dhalinyarada deegaanka Kalabeyr, waxaan caawa isugu nimid inaanu go'aankayga iyo mowqifkayga aanu ku caddayno sida aanu u aragno isku aadka iyo qorituurka loo sameeyey koobka degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Haddaanu nahay dhalinyarada deegaanka Kalabeyr, koobkaasi waxa weeye si sifo sharciya oo cadaalada kuma uusan dhicin. Ilaa maalintii laga sanqariyey koobkan, hadda muddo laba bilooda laga joogo, waxaan ku jiray training, waxaan ku jiray tababarid, waxaan ku jiray dhaqaale, waxaan ku jiray isu diyaarin si aan koobka uga qayb geli lahayn. Maantii oo ugu dambeysay oo qorituurkii ahayd baa waxaan filaynay wax ka duwan aanu aragnay. Mana aha wax mataqaanaa cadaalada, ma aha wax dhalinyarada deegaanka Kalabeyr iyo dhalinyarada gobolka Bari oo dhan maslaxad iyo dani ugu jirto maaha. Sportsku sideedaba waa isdhexgal. Koobkan waxaa la iclaamiyey laba bilood koor, waxaa loo iclaamiyey degmooyin iyo deegaano, waxaa laga qaatay toddoba deegaanaa laga tegey, deegaanana waa la qaatay. Taasu waxay noqonaysaa in kala eex koobka micnihiisu waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada iyo soo dhowaanshaha iyo in dhalinyartu ay ka wada shaqeeyo ammaanka. Hadduu sidaa kusii socdo oo barnaamijka cadaalad darrada ay ka shaqeynayo xubno gaar mid barisa, waxay noqonaysaa in waxyaalihii loo qabtay koobka bilaa cagsigeed inuu yimaado. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda dhalinyarada, dacubka iyo ciyaaraha Puntland, xiriirka kubadda, gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta inay arrinkaasoo farageliyaan. Xubno gaaroo ka mid ahayeen xiriirka Puntland oo xogayuu ugu horeeyo waxay ka shaqeynayaan kala erdeynta dhalinyarta gobolka Bari. Sidaan wada ognahay, xiriirka iyo isboortiga gobolka Bari waa iyadatan oo dhan daliilaha dul hoganayay way ka mid tahay in dhalinyaradii la kala ablaableeyo oo qeyrna la qaato, qeybna laga tago. Koobkan wuxuu ka mid yahay waa deegaanadii iyo degmooyinkii, dhalinyaro badan oo deegaano kale ka yimi baa isu kulmaya. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo ammaankooda, isdhexgalkooda iyo si baraaru gaar lahay. Caawa halkan waxaan isugu nimi oo ka shiraynaa si koobkii qorituurka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanada hoos yimaada, koobkaas oo si cadaalad darro ah loo qeybiyeyna
waxa uu hadalku ila gudbina waxa ku soo gaabshay mujacaase iyo nimankan sportska u qaabilsan deegaanka ee gobolka Bari waxaan leenahay in madaxweynaha dib waa laga tagtoonaada wax fiican ma markaan arinta helay ka dhalinyaraan deegaanka Labeyr waxaan la xirinay gudoonka sportska gobolka Bari ee gudoomiyaha ugu horeeyo waxaan kala hadalnay arinta markaan maqalay ee arintii gudoomiyaha sportska iyo dhalinyaradii kala bayr wax isla gaareen ee arintii in meel lagu dhameeyay gudoomiyuhu balan qaaday ee ku jira deegaanka kala bayr oo ay ka mid tahay deegaanada todobaad degmo iyo deegaanada lagu martigelinayo ee balantaas oo ay wadaagayeen ee gudoomiyaha ee sportska degmada ee deegaanka kala bayr iyo gudoomiyaha sportska gobolka ee arintaas oo waxa weeye hadda shuruudihii uu soo qaaday ee gudoomiyaha deegaanka kala bayr waxa weeye aan barlanta qabnay ee dhalinyaradii la diyaar gareeyay waxa weeye ee dhaqaalaha la urushay waxa weeye oo gudoomiyuhu yiri waxa weeye diyaar garooba oo cad waxa ka timi ee wax la yiraahdo in isbeddel uu ku dhacay ee balantii gudoomiyaha gobolka ee dhalinyarada sportska gobolku uu balan qaaday ee sida wadagsoontiinba waxa saaka loo balansanaa ee qorituurkii oo waxa weeye gudoonka deegaanku uu saaka qorituurka qayb galay ee waxaan ka soo baxday waji kale oo ah inaan deegaankii waa ogtihiin sportska gobolka Bari meesha laga keenay iyo meesha marayo marka markii sportskii hore markii sportska gobolka Bari oo meel fiican maraya oo xirir kubad cagta Puntland oo fargelin ku sameeyo waxa hoos u dhac ku imaanaya xirir sportska gobolka ee waxaan halkan marka aan uga baaqayaa cid walba oo waxa weeye arintan ay gaarayso ugu horeeyso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha lixbka ciyaar sportska Puntland wasiirka ugu horeeyo barasaabka gobolka taliyaha qaybta duqa degmada isku duwa shaqada shaqaalaha gobolka Bari iyo cid walba sportska gobolka Bari mas-uuliyadeeda ay saaran tahay in ay cabashadaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaanin waan loo ballan qaadin koobkan lagu daraayo dadka ku jirayna waa ka mid ahayn waa isdiyaarinay kharash baan galnay blaayerin baan keensanay saakana qortoorka u socon waxaan leeyahay kala beerku ma jiddo ilaa hadir sababna lagu darina naloma sheegin deegaan galgalana waa ku jidaa baa leeyahay deegaanada ka mid ahaa lagu daraayo ka mid ahaayeen koobka ee todoba degmo waa koob todoba loo qabtay gobolka Bari ka tirsan ama hadii kale koobka deegaanada ay ku jiraan deegaan kala beer waa in lagu soo daraa waxaan ka doodeynaa koobkii deegaanada degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanada oo lagu qortooray magaalada Boosaaso kaasoo ahaa balantu ahayd in loo furo degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanada saddex deegaan baa ahayn Galgala Qow iyo Kala Beer waxaan anagu hadda ka hadleyno aan qaadan weynay wax ka mid ah koobkii in la dhaho koobka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaan Hebel waxaan qaadan karno maaha anagu waxaan qaadan lahayn koobka degmooyinka gobolka Bari caawa halkaas kuma nimaanayn kamana hadalnayn hadduu koobku sidaa ahaan lahaa laakiin koobkii baa la kala faaqiday waxaa laga dhigay koobka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaan Hebel waxaan qaadan karno maaha